ereyga koowaad waxa waaye maadaama aan xalal u nalay adimadii ka dhacday teerkaas dhacday oo qofkii ugu dambeeyay meesha kasoo baxayana adimo laga soo saaray 8 saacadood oo adimo ah aan ku dhex jiray waxyaabihii aan arkay ama aan qiimeeyey oo aan al-shabaab iyo adimixisada wixii aan ka akhriyey iyo wixii noo muuqday oo dadku ku arkayna maalinkaas inay sameeyaan iyo wixii aan kutubta ka akhrinay cabdidooda kutaal baan ka hadli jiran laakiin xala waxaan la noolaa ficilkooda iyo toos ah oo mubaashir ah waxaan isku dara ah dad dhalinyaro ah oo sareen dhalinyarada anigoo arkay dad dhalinyaro ah oo soomaali ah oo islaam sheegaraya oo u soo galay hotel dad aamiriin ah oo nabad qaba oo rag iyo dumar iyo caruur iyo cidal bale oo amriye ah oo aan xidin yeelahayn inay baabiiyaan oo ay laayan u soo galay saasaan horta inaan soo saaray waxaa kaleeto duruusta aan soo arkay kamid ah in qofku ajalkiisa u dhimacay hadda siyoonuur iyo iyo alaashan butoola iyo sahra waxay noo geesinimo geliyeen in cabsida iyo qorsho xumada iyo go-aan xumada inta maali laska dhigo dadkan cadowga ah oo aan qofna reebayn in layska xoreeyo dowladduna ay arrintaa u kaciso shacabkuna garab istaagaan arrintaas iyadaha markaa duruusta xal aan ka faa'idaysa waxaa kamid a nimankan qofkii ilaahay dilan midaya kubadii dibcihii soo dhaafatay bidu calaan akhriya ayaa ka hadlaaya shalay subixii oo maalinta ugu dambaysa ayaa la hotel oo nabad looga soo kacayna salaadu subaxmarka jamaacadu dushe ayaa ka hadlaaya marka qofkay adduunka ugu nacb yihiin waxaan malaynaa maanta sheekh nuur baarudaani qofayna ka nacbi jirta labadeena derbigii qolkii aan ku jiray derbigiisa masoo istaagay haddana ma awoodin inay dilaan laanno dilka xaqa ilaahi ka yimaadaa marka waxaan leelahay marka qof kasta oo soomaali ah cabsida calshabaab meel haska dhigto ha ogaata in adinka ma damaaniso taasna waa sirsirinta aan soo qaaqtay oo aada muhiima tan saddexaad haddii dadka qaarkood islahaayeen al-shabaab diin qalwacan hataa allah ka dhigay waa u qalwacantaa diintooda diin saxa ma ahan ayay u dhimanayaan waxaan soo aragnay cunuga yaro 6 jirka ama 5 jirka ah ee ay dileen iyo islaamta anigo qolkii aan deganaa gabar soomaaliyeed oo nin odaya oo casiis ah soo ziyaartay oo ay dileen wasiir madowa nono qutina caruur yara siday ayay caruurtiina halkeeda ku dileen odagii ay soo ziyaartay iyo qiimaha dayartay ku dileen gabadhu waa soo carartay qolkiisa qolkii ku deganaa anugu aan deganaa aan ka baxay markaas ka hordabeelado ayay soo gashay qolkii ku dhexjiray marka yacni inaysan marka axmi lahayn oo aysan cidna dhaafayn oo maanta kis yani nabi maxamed sala slam xataa mujaahidiintii gaalada la jihaadaysa muslimiinta ee wuxuu ku dardaarmay laa taqtuluu nisaa'an walaa alatfaal walaa asxaaba asawaamic dadka kaniisadaha isla cibaadaysanaada dagaalka ku jirin iyo haweenka iyo dadka duqayda iyo caruurta faraxa qaad weyn haddaba markaan dhaafay waa gaal uu oo weliba wiilashoodu kula dagaalamayaan adiga oo gabdhaha haweenkaas raggooda ay ku dilaayaan ay gaalo yihiin haddana la taaban maayo caruurta marka inaysan marka diinta sheeganay shaqa ku lahayn taasaabtoodaiyo iyadana darsi weyn oo soomaali ka baran karta wa darsiga afaraad wuxuu yahay in aysan inay fulayaan yihiin maxaa yeele nin markuu dagaalamay ee laga adkaada isagu isdilaaya oo gacantiisa isku dilaaya oo balaayo ku rakiban qabac waan fiirsanaynay meeshaan joognay xalay ilaa ay ka dhamaatay nagu dhamaatay meshaan ku dhamaatay waxbay turturaayeen mumbooyina turturaayeen marka ugu dambaysa runtii ayaga ayaa isdhamaynaya haddana marka dambe gacantiisa isku dilaa darsiga afaraad ama shanaad oo ka faa'idna waxaa kamid a geesinimada dhalinyaradeeda soomaaliyeed ciidamada ciidan soomaaliyeed waa dad diyaarsan oo aad aktif u ah xalay anugu wafiirsanayay barnaamijka mar shabaab iyo annaga meesha soo joogna kaliya ciidankooda ka manaayeen gurmada ku yimideen muddaa isla nooleen 2 saacadood isku dhadhow 2 saacadood kabacdi ay 4 geesay usoo daateen ciidamada markaasay iyagoon unaxayn ayay intay galeen meesha oo weliba qaybtay ugu nuglaayeen oo qaybta dambe anigo aan ku jiray jalgal soo saarteen oo iyagu isku sadul fuuleen si aad u tababaran waa fiirsanayan gudaha usoo galeen ayay dabxid hoteelka dusha ay hoosuba sameeyeen markaasay dad aada muhiim ahay oo qiimo badan ay kasoo saaray oo marka weli noolaa nafa ay ku jirtay dad badana waa dileen oo maydkii way arkeen qofkii dhimata soo noqonayso laakiin intii ay soo saari kareen soo badbaadiyeen marka walaalayaal marka taana waxay tusinaysaa ciidamo aan haysano laakiin hogaankii la rabo inuu ciidankaa soomaalinimo inta la isu kaashado iyadoo far keliya layahay in la dhaqaajiyo iyo shacabkii la rabo inay caanaha iyo biyaha iyo timirta iyo ka daba qaadaan raashinka ay niyada u dhisaan haddii lagu xoojiya dhalinyaradaas waa dhalinyaro geesiyaal ah
فهذا قيمة بدل وذلك كان خريج انت اشرام لكعلا انت اس ودروستي انت عن حلق كفى ايدي انه ادمي على الملاء وحنوك بدنا وعليها كلها هي.